maanta waxay si rasmi ah ugu beegneyd waqtigii Soomaaliland qaranimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya ee 18kii May. Sanadkan xukuumaddu waxay hore u sheegtay inay joojisay dabaaldegyadii waaweynaa ee la sameyn jiray 18ka May, waxaanay arrintaasi xukuumaddu hore ugu sababaysay abaata baahsan ee ku dhufatay qaar ka mid a gobollada dalka, taasi oo ay sheegtay in beddelkeeda dhaqaale loogu ururi doono dadkii ay abaartu ku dhufatay. Haddaba arrintaasi dhaqaale ururiska ayaa guud ahaanba ka bilaabmay dalka. Magaalada Hargeysa waxaan saaka booqday degmada Ibraahim Koodboor oo dadaal weyn u gashay sidii ay dhaqaalahaasi u ururin lahayd, waxaanay idhahay ku qabanayeen dadaalka ardayda jaamacadaha oo qorshahaasi loo diray ay ugu jireen. Arrintani dhaqaale ururiska kuwaasi oo guriguri u marayay mas-uuliyiinta degmada Ibraahim Koodboor ayaa arrintani faahfaahin ka siiyey warbaahinta. Kamida gruubada ka hawlgalay degmada Ibraahim Koodboor xaafada Lixle iyagoo si habsami ah u shaqaynaya, annaguna aan ku kurmeynayna shaqada xilka ay gudanayaan, waanu u mahadnaqaynaa, gacanna waxaan ku siinaynaa shaqadooda. Maanta oo Khamiis ah waxaa bilowday ololihii taakulaynta loogu ururinayay dadkeennii abaaruhu waxyeeleeyeen ee xoolihii ka dhameeyeen, iyadoo dadka laga ururinayaa in dadweynihii oo walaalahooda abaaruhu ay saameeyeen qaadhaan qofba wixii uu karo oo dee u bixinayo. Darsana aan Koodboor soo noo walba cashuuraha iyo qaadhaanka lambar 1 u ahayn. Maantana insha Allah waxaan leenahay dadweynaha aynu lambar 1 noqono, aynu horseed u noqono, aynu horbood u noqono walaalaheena abaareysan ee dhibaatadu gaadhay si aynu caawin lahayn. Duqa caasimada Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiin Soolteelko oo arrintani dadaal weyn ugu jiray guud ahaana degmooyinka magaalada Hargeysa hore amar ku siiyey in dadaal weyn laga galo ayaa telefishanka Star u sheegay qorshaha ay saakaba galeen iyo weliba dadaalka dowladda hoose arrintani ka gashay. Madaxweynuhu guddiga uu noogu magacaabay guddiga waxaa loo beddelay xafladii in laga dhigo fakaysin qaadhaan loo huhuyo si dadkeenii abaaruhu ku dhaceen dib uga soo kabasho loogu samayn lahaa, taasoo 5 maxsuul loo qaatay. Saaka hadaba waxaa qaadhaan runtii muddadii imika wiigeedba loo diyaargaroobayey ayaa ka bilaabantay caasimada Hargeysa iyo dhammaan gobolladaba, taasi oo ay dadweynaha volunteerska jaamacadaha iyo iskuullada guddiyada nabadgelyada ee caasimada Alaamuhu Bilmacruuf Wanahyu Can Munkar iyo muxuu ahaa Maskiin Kalkaalba ay ka qayb qaadanayeen, iyadoo saaka degmo walba ay ku aasbaxeen dhalinyaro volunteer guddiyadii nabadgelyada iyo muxuu ahaa guddiyadaas oo dhan oo wada socda, taasi oo ay noqotay inay si fiican u socoto qaadhaan ururintaasi. Dhanka labaad, khudbadii madaxweynaha ayaa sad la socotaa nacday kabacdi dhaamkii koowaad ee lagaga jawaabay abaarta oo dowladda hoose iyo inama dhalinyaro qaadhaan bixiyey $20,000 ayaa saaka madaxweynuhu dhagax dhigay si loo bilaabo. Dhirbeeristiiba iyaduna dhinac socotay oo geedaha la beerayey, dadkuna fuulantiyo, qofkuna xaafadiisa u qaadanayay. Magaalada inta kale 4 xaafadood ee Ayax 1, Ayax 2, Ayax 3 iyo Ayax 4na ay dowladda hoose ka shaqeynaysay qodisay. Intaas oo dhacdaa maanta dhacday. Gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SOSAF iyo gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee SOYE, gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga UCID oo ayaguna kormeerayay goobaha dhaqaalaha si lagu ururinayo waxay warbaahinta u sheegeen. Runtii maanta waa maalin weyn oo shacabka reer Soomaaliland aad inoogu weyn, Ilaahay baa weyn. Marka maalinta qiimaha iyo qaayaha inaga mudan ee markii hore aynu dabaaldega samayn jirnay, waxaynu maanta ku bedelanaynaa dhibaatooyinkii inaga soo gaaray abaaraha sidii aynu dadkii uga kabi lahayn, dhibaatadaas oo kalena aanay mar kale aanay noogu dhici lahayn. Ururada Soonyo iyo Soonsaf waxay kaga qayb qaadanayeen inaan hawlgelino mutadawiciin gaadhaya 1,000 qof oo gobollada oo dhan ah. Waxay sameynayaan mutadawiciintani door to door campaign oo qaadhaan ururina. Timan baa loo qeybiyey, degmooyinka loo kala qeybiyey, min Goorama ilaa Sool ilaa Sanaag ilaa Saax. Maanta saacadda aynu ka wada hadlayno, mutadawiciinta waxay ku jiraan kambeynkii guri ilaa guri. Saasaad makaarkasaan bay u garaacayaan guri walba garaacayo. Runtii ayaa socon doona.
waxa kale isna barbar socon doona qaraankii ganacsatada kii shaqaalaha kiis kaashatooyinka kii ururada wixii dhan baa iyaguna barbar socon doona sidii aynu hore u sheegnay maalintii guddida heer qaran ee shirka jaraa'id qabatay 10 milyan oo dollar ayaynu ururaynaa sanadka maanta ay dhiinmay ilaa 26ka juun 54ka cisha kaambinkaas ay noo soconaya halkan waxaanu fariin u marinaynaa qof wal oo muwaadina oo reer Soomaaliland ha ka qayb qaato mashruuca ka soo kabashada abaaraha ugu dambeeyti telefishanka Star waxaa la hadlay Axmed Xaashi Cabdi wasiir ku xigeenka madaxtooyada Soomaaliland oo arintan iyo sidii dhaqaalaha loo ururiyay iyo waliba dadaalka xukuumadu arintaasi ka gashay ka waramay si shaqadeedu waxa weeye inay qaaranka ururiyaan isla markaana ay ku qabtaan sidii looga soo kaban lahaa abaarihii dhacay isla markaana looga hortagi lahaa ama looga gaashaaman lahaa abaaraha mustaqbalka soo noqnoqonaya mustaqbalka kuwaas oo ay ka mid yihiin dhaamam noqdo riigag waaweyn oo wax dhaadhe ilaa 800 mitir qabo la soo iibiyo seerooyin la xiro xoolo oo loo gooyo dadkii xooluhu ka baxeen 700 baynu ka warqabnaa inay xooluhu ka baxeen iyo ilaa 350 oo beerood oo loo qodayo dadkii lagu soo loo soo hayaamay xaggooda ee ay dadku martida u ahaayeen intaasoo dhammi marka la isu geeyo waxna waxa lagaga soo kabanayaa waxa weeye abaartii hadda ina haysay waxna waxa lagaga hortagayaa abaaraha taasina waxa weeye runtii mid ka timid fikir madaxweynaha ka yimid oo ah inaynu inagu isku tashano dadkeena haddana caawino mustaqbalkana aynu kaga hortagno abaaraha marka runtii waxaan ku bogaadinayaa ama shacabiga reer Soomaaliland ugu ballan qaaday ugu baaqaya guda iyo dabadba inaanay waxba ka hakranin wixii awooddooda ah inay ku taageeraan barnaamijka qaadaran runtii lagu taakuleynayo dadkii abaaruhu wax weeyeen lagana hortagayo abaaraha soo socda in abaara dhacay waatii guddi madaxweynuhu hore u saaray waatii abaare guddi culimo ahaa waatii abaarahaasi cid walba dhaqaale waa laga qaaday dad badan waxay leeyihiin lacagtaas halkay martay hore lama hubo hadda tan iminka waxa la leeyahay waydikan ID meega xuski weynaa ee awgeed uga dhigay in lacag la ururiyo marka arrintan hadda waxa la qabaa ama lacagtan iminka la ururiyo dad badan u arkaan in xisbigiinu uu doonayo inuu doorashada ololaha ku galo marka arrintaa dadka qaba maxaad ugu jawaabi lahayd bismillaahir rahmaanir rahiim horta waan ka xumahay inay dad sidaa u fikiraan midda kale xukuumadda iyo dadweynaha cidda u dhaxaysa waa idinka saxaafaddu waxay markhaati ka tahay horta guddidii hore ururinaysayna guddi badan oo culimaaudiin ah ku jiray ganacsataa ku jirtay waa wax loo dhammaabay ahayd isla markaa waxa markhaati ka tihiin idinku saxaafaddiinna maalin walba lacagaha la ururiyo ama lacagaha la soo gaadho in la sheego la yidhaahdo lacagahaasa yimid isla markaa markhaati waxa ka ahaydeen haddii ay biyo yihiin iyo haddii ay baad yihiin iyo haddii ay dhar yihiinba goob joog baad ahayd maalin walba meesha wax lagu qaybinayo marka runtii su'aalahaasoo kale intaydan soo qaadanaa dadka u sheegtaan oo tiraahdaan intaasoo gooboodba wax lagu bixiyey intaasoo meeloodbaan markhaati ka ahayne taas miyaanay caddayn u ahayn in wixii la soo ururiyey guddiga soo gaadhay inay bixiso taas waa mid idinka idinka baaqatay laakiin iminkaan u sheegayaay dadweynaha sidaa aaminsan waxaan leeyahay ilaahay idinka shaafiya waxa qabtaan sababtoo ah guddidaasi waxaanu markhaati ka nahay inay miidiyaha madi 24 saacadood ku jiri jireen meeshii biyo la gaadhsiiyey iyo meeshii cunto la gaadhsiiyey iyo meeshii xoolaha wax la siiyey intuba waxay ahaayeen wax miidiyaha ku jira runtii waxaanan ogsoonahay maanta dee inta ka badbaaday inay ku xagga ilaahay ka sokow ilaahay baa dee naf waliba maalinteeday dhimanaysaa laakiin inta ka sokaysa intii awooddeen ahayn inaynu u gurmanay sidii loogu talagalay inay u gaadheen waxaanan aaminsanahay marka abaaraha laga baxo in la soo saaro waxyaala wixii lacag soo gashay iyo sida ay u baxeen oo si transparent ah ama cad oo aanay waxba ku jirin loo soo bandhigo tan imika timid sideedaba qaran ururtu waxay iska leedahay laba shuruudoodunba muhiim u ah marka hore kooska ama sababta qaaranka loo ururinayo inay tahay wax la garanayo qofku aaminsan yahay oo wuxuu jeebkiisa gacanta u geliyo lacag u soo saaraya waa inay tahay wuxuu aaminsan yahay oo dee qiimo leh dadkiisii xoolo beelay ee beeruhu ka go'een ama xooluhu 700 ka baxeen marka la yidhaahdo waa lacag baa loo ururinayaa waa koos runtii waa wax jira oo qofka damqaya inuu walaalkii caawiyo dhaqan iyo haddayna u lahayn inaynu iscaawino taas waa tii sababta talabaad waxa weeye cidda loo dhiibayo haddaynaan xukuumaddii xisbiyadeenni qaranka culimaaudiinkii ganacsatadii bulshadii rayidka ahayd intaasoo isugu tagayay naga maqa bulshadeenna haddaynu intaa aaminayno inaynu aaminaynaa anu waxaan qabaa intii madaxweynuhu uu aasiibay runtii waxaanu Soomaaliland cid ka dhimanna ma jirto mucaaradii maxaafidna maanta laysma xamanayo miiskaa la wada fadhiyaa wixii lacag la ururiyo iyo hadhowna shaqadoodu waa guddidan waa laba arrimoodun
كو إني قاران كاسو أوريان لبا إني قرشيان وحي لغو بحني أول ريدي لقرشي سدح إني قارسيان أما قيبيان إيقو مركا ما هاو حكومة دا أقارا مركا وحان لايا هاي ومدينا إني نسآمنا هدينا نغو يسآمنين هدينا نسقونسانين عدنا قونسانيس عدنا آميني ساتوني مجرتو مركا مدحوينو ما داما وبشدي يوردن قيبه يدي كودا مركا وحان قبايينا إسعاين نغوينا وحسكو دمين هدي كي معارض كهاي كي محافظ كهاي علماء الدين كي رايد كي بلا يرادو الآمني وياه ده واحد نهار سيد ما شرارو ملاين يا أم بدهان تاس إن جايب عاي النوتة هادين ولا أنت اللي ما آمني يو باتري كوسار محبود تلفيشك عالمي جاي ستار مجال ده هرجيسا.